waa tahay daawadayaal halkan aad nagala socotaan waa warbaahinta shabeelle wararkii ugu dambeeyey ee gobolka gedo oo doorashooyin ay ka kala dhaceen magaalooyinka ceelwaaq iyo sidoo kale magaalada garbaharay oo la filayo in saacadaha soo socda ay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo lagu dooran doono magaalada garbaharay ee xarunta gobolka gedo waxaa socda diyaar garowgii ugu xoogganaa ee maaratay oo lagu qabanayo kuraasta 16 ah ee taala magaalada garbaharay ee xarunta gobolka gedo waxaana la diyaariyay dhammaan hoolkii iyo ergooyinkii iyo qabanqaabadii ugu xoogganayd ayaa ka socota magaalada sidoo kale wax ka yar 10 daqiiqo waxaa lagu doortay 11 xildhibaan oo ka mid ah 16 xildhibaan ee taalay magaalada garbaharay oo uu ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinku ay mar sheegeen in loo wareejiyay dhinaca ceelwaaq doorasho ayaa ka dhacday magaalada ceelwaaq waxaana 11 xildhibaan lagu doortay wax ka yar 10 daqiiqo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda oo goor dhow warqad soo saaray ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalayn wax ka baxsan heshiisyadii doorashada ee lagu heshiiyey waxuna labada doorasho oo isbarbar socota ee ka socota magaalooyinka ceelwaaq iyo magaalada garbaharay oo ah goobtii hore loogu asteeyey inay ka dhacdo doorashadu madaxweynuhu waxuu ku tilmaamay inay yihiin doorashooyin sharci darro ah waxuna kulan degdega ugu baaqay in madaxda wadatashiga qaranka ay isugu yimaadaan kaasi oo looga xaajoonayo sidii ay doorashooyin wada ogol ah oo lagu kalsoon yahay ay uga dhici lahaayeen magaalooyinkaasi sidoo kale waxaa magaalada garbaharay ku soo qulqulayo wafuud kala duwan oo doonayso maaragtay iyo musharaxiin doonayo in kuraasta xildhibaan ee yaalla magaalada garbaharay oo doorashadoodu ay ka socoto saacado yar kadibna lagu qaban doono magaalada waxaa imaaday musharaxiin iyo xildhibaano hore iyo wafuud kale oo la filayo in saacadaha soo socda ay soo gaaraan magaalada dhinaca kale waxaa ayana lagu soo warramayaa magaalada ceelwaaq xildhibaanadii lagu doortay in ay dib ugu laabteen magaalada kismaayo waxaana la sheegayaa 6 kursi oo ka hadhay kuraastaasi aan dhahay 5 kursi oo ka hadhay kuraastii maanta ceelwaaq lagu doortay inay ayagana galabta la dooran doono inkastoo warar kale ay sheegayaan inay berri dib ugu dhici doonaan xaaladda lama oga waxa ay ku dambayn doonto mawliid jaamac faarax mawliid galwaaq warbaahinta shabeelle magaalada garbaharay iyo xarunta gobolka gedo shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha